madaxweynaha jamhuuriyadda suudaan cumar xasan axmed al bashiir ayaa maanta xafiiskiisa madaxtooyada suudaan oo warqadaha rasmiga ee aqoonsiga safiirnimo ka gadoomay safiir cabdirasaaq axmed shoole oo dhowaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo usoo magacaabay safiirka soomaaliya ee suudaan isagoo tixraacaya soo jeedinta golaha wasiirada. safiir cabdirasaaq ayaa ugu horreyn madaxweynaha suudaan u gudbiyey salaan uu ka siday madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo. sidoo kale madaxweynaha suudaan cumar xasan axmed al bashiir ayaa markii uu safiir shoole ka gudoomay warqadihiisa aqoonsiga kadib ballan qaaday in dowladda suudaan ay safiirka ka gacansiinayso sidii u gudan lahaa howlaha loo soo igmaday, isagoona lagu baryay in xilka culus u fududeeyo. danjire cabdirasaaq oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono sidii kor lagu qaadi lahaa xiriirka soo jireynka ay ka dhexeeyey labada shacab ee walaalaha, isaguna u mahadceliyay madaxweyne albashiir iyo shacabka suudaan sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen. waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta aan helay kalsoonidii madaxweynaha dalka suudaan cumar xasan axmed albashiir in aan noqdo safiirka soomaaliya u fadhiya dalka suudaan. xiriirka ka dhexeeya soomaaliya iyo suudaan xiriir taariikhiga weeye, meelo badanna soo maray. inta taariikhda la og yahayna xiriir wuxuu ahaa mar kasta xiriirka u harsareeya aan lahayn. waxaan ka wada tirsannahay hay-adaha dawliga ah iyo kuwa gobolka, waa ka wada tirsannahay. suudaanna waxay soomaalidu u samaysay xilligii burburka, gaar ahaan waxa aysan waddamo fara badan oo aan saaxiibannahay ama darisnahay aysan noo qabanin. saa darteed waxaan jeclahay xiriirka labada dal inaan meesha kasii qaado, u noqdo xidhiir muxuu ahaa heerka uu joogay, heer ka sarreeya gaara. aada baan ugu mahadcelinayaa shacabka suudaani iyo xukuumaddiisaba dowladdiisaba sida wacan ay soomaalidu usoo dhaweeyeen. waxaana rajaynayaa intaasi in ka badan inaan kasii heli doono fikrada soo socota. munaasabadan kooban ee warqadaha lagu gudoomiyey safiir cabdirasaaq axmed shoole ayaa waxaa goobjoog ka ah la taliyaha koowaad ee safaaradda cusmaan axmed maxamed iyo nasr maxamed axmed oo ah qaybsanaha arrimaha waxbarashada ee safaaradda soomaaliya ee dalka suudaan. safiir shoole ayaa ah safiir buuxa oo awood u leh inuu geli karo heshiisyo khuseeya dowladda federaalka soomaaliya, waana safiirkii 11aad ee soo mara safaaraddan soomaaliya ay ku leedahay dalkan suudaan laga soo bilaabo 1964 xilligaasi oo safiir ka noqday allah u naxariistee safiir cabdiraxmaan axmed cali oo loo yaqiinay cabdiraxmaan tuur. yuusuf maxamed macalis kashmiir, raadiyahay telefishin qaranka soomaaliyeed, caasimada khartuum ee dalka suudaan.